wararka aan ka helayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta xarumaha ganacsiga ee ku yaal halkaas ay wada xiran yihiin. Sababta loo xiray suuqyada ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii ganacsatada waaweyn ee Laascaanood ay diideen qabashada lacagta shilinka Soomaaliga oo halkaas laga isticmaalo. Sidoo kale, qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa maanta dhigaya bannaanbax kooban oo ay uga soo horjeedaan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana dadka ay isugu soo baxeen wadooyinka ku yaala halkaas. Ganacsatada iibisa qudaarta iyo hilibka oo ka mid ah dadkii dhigayay bannaanbaxa ayaa sheegay in xarumaha ganacsiga ay xirnaan doonaan ilaa iyo inta wax laga qabanayo arrinta diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Waxaa kaloo dadka bannaanbaxa dhigayay ay sheegeen inay dhagaxyo ku tuuriyeen doonaan cid kasta oo furta xarun ganacsi, isla markaana ku baaqay in si degdeg ah wax looga qabto ganacsatada waaweyn ee diidan qabashada lacagta shilinka Soomaaliga. Si kastaba, maalmihii la soo dhaafay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn looga dareemay sicir barar xoogan iyo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana halkaas ka dhacay bannaanbaxyo looga soo horjeedo arrintaas. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, midowga musharaxiinta mucaaradka u tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, madaxda maamulada Jubbaland iyo Galmudug, iyo qaar ka mid ah murti sharaf kale oo lagu casuumay ka qaybgalka shirka madasha cilmi baarista siyaasadda ee Macadka Heritage ayaa la filayaa in maanta galinka hore uu ka furmo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shirkan ayaa lagu waday in shalay galinkii dambe uu ka furmo magaalada Garowe, balse arrimo farsamo ayaa la shaaciyay in shirkaasi uu uga furmay halkaasi, sida uu sheegayo agaasimaha macadka cilmi baarista siyaasadda Heritage Cabdirashiid Khaliif. Maanta waxaan rabnay inaan bilowno madashii aragti wadaaga ee macadka Heritage oo sanadkan aan u dooranay inaan ku qabanno caasimada Puntland ee Garowe, iyadoo ayna hoostgareeyeen martigeliyeen xukuumadda iyo madaxweynaha Puntland. Runtii maanta aad baa shirkii looga soo qaybgalay oo loo yimid loo soo xaadiray hoolkii, ilaa 500 qof ku dhawaad baa noo timid. Marka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani markuu arkay dadkii qayb ka mid ah oo aan weli hoolka soo gelin iyo hoolkii oo buuxsamay, wuxuu noo soo jeediyey annaguna aan ka aqbalay inaan shirka berri aan ku furno meeshaan shirka weyn oo ah idaacadda jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan ka cudur daaranaynaa in shirkii uu maanta hoolkii nagu yaraaday, laakiin waxaa la yiri wixii daahaa dhibaato ma laha. Madaxweynuhuna runtii wuu asiibay, annagana iyo dadkii kalena aad bay ugu farxeen in dadkii maanta yimidna shirkii ay kasoo qayb galaan. Kuwa kaloo aan kasoo qaybgeli lahayn oo macnaha naga baaqdeen aan berri ku casunno macnaha jaamacadda PSU. Maanta waxaan joognaa saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoon ka ambabixinaynay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan qaybta nabadgelyada wadooyinka ee traffico, ciidankaas oo in muddo ah loo tababarayay shuruucda nabadgelyada wadooyinka, baarista iyo cabiraadda shilalka ka dhaca wadooyinka. Ciidankaas waxaa la baray guud ahaan xeerarka iyo qawaaniinta uu ku shaqeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaasatan si gaar ah waxaa loogu sii diyaariyey sharciga nabadgelyada wadooyinka codice della strada, baarista iyo cabiraadda shilalka ka dhaca wadooyinka. Ciidankan oo ah cutub ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa loo tababaray inay ka howlgalaan deegaamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ujeedada tababarka ciidankan ayaa ah tayeynta booliiska dowlad goboleedka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo yareynta shilalka soo laabta ee ka dhaca nabadgelyada wadooyinka ummadda Soomaaliyeed ee ku safraysa wadooyinka deegaamada Puntland. Tababarkan oo ah nuuciisa kii ugu horreeyey ee nabadgelyada wadooyinka ah ee la siiyo booliiska dowlad goboleedyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dufcaddii ugu horreysay maantay wafdi saraakiisha ciidanka booliiska uu hogaaminayay taliyuhu ay ka ama bixinayeen garoonka Aadan Cadde International Airport, halkaas oo ay ku sii jeedaan ama dhowaan gaari doonaan magaalada caasimadda ee Garowe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ilaa 22 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed loona tababaray
إن أي سيد تبابران بلوس كدورة جبلات كبونتلان خيبت نبتقدر ودوينك إسلامر كان أي يريان شلالك كدعا ektadan iyo kasoo baxday xafiiska gudoomiye ku xigeenka arimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir basma caamir oo lagu wargeliyay dhamaan masuuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ay ku jiraan maamulada deegaanada Garasbaale Gubadle iyo Daarusalaam ayaa waxa amar la duldhigay hay'adaha ka howlgala magaalada Muqdisho kuwaasi oo ka shaqeeya arimaha bulshada waxana lagu amray dhamaan hay'adaha nationalka iyo kuwa internationalka inta uu san dhamaan sanadka 2020 inay qaataan warqada ruqsada ah shaqooyinka u diyaarsan sanadka 2022 warqada ruqsada la'aanteeda shaqooyinkaasi aysan ka qaban doonin dhamaan degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabo horaanta sanadka 2022 wareegtadani ayaa warbaahinta u akhriyay afayeenka gobolka Banaadir Saalax Umar Xasan dhamaan hay'adaha NGO-yada nationally international ee ka howlgala degmooyinka maamulka gobolka Banaadir ee ka shaqeeya qaybaha arimaha bulshada sida surveyada tababarada tirakoobka gargaarka dib u dejinta quudinta caafimaadka waxbarashada iyo wixii la xiriira arimaha bulsho ay warqadana sida tooska ugu socoto waxaa la farayaa inaysan ka howlgali karin degmooyinka gobolka Banaadir iyadoo wax ruqsad ah aanan ka haysanin xafiiska gudoomiyaha ku xigeenka arimaha bulshada iyo wacyigelinta ee maamulka gobolka Banaadir intuu uusan dhamaanin sanadkan 2020ka hay'addii aan isku soo diiwaan gelin shaqooyinka u diyaarsan sanadka 2020ka kama shaqeyn doonto degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabo horaanta sanadka 2020 kadib markii lagu arkay habka ay wax u maamulaan hay'adaha bixiya gargaarka ka shaqeeya arimaha bulshada degmooyinka gobolka Banaadir aysan ahayn wax ku haboon dadka loo adeegayo ama la gaarsiinayo gargaarka ayaa waxaan go'aansanay in aan jaangooyin iyo nidaamin ku sameeyno hay'ad kasto ka shaqeysa arimaha bulsho si ay u yaraato isbarbaryaaca ka jira markii ay timaado wax qeybin xog ururin ama qiimeyn assessment sida daraadeed dhammaan hay'adaha aanu sharo ku soo xusnay laga bilaabo maalinta ay warqadani soo baxdo waxaa la farayaa inay iska soo diiwaan geliyaan hay'ad kasta ee ka howlgasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada kale ee aan sharu ku soo xusnay xafiiska gudoomiyaha ku xigeenka arimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyiinta warqadan ogeysiinta kule waxaan ka codsanaynaa inay sidaas ula socdaan fulin wacan gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Afmadow Maxamed Cabdullaahi Cismaan Maxamaamiin ayaa maanta daafuray tababar socon doono muddo 3 maalmood ah tababarkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda hoose ee dawladda Jubaland oo kaashanaysa hay'adda UNDP ayaa waxaa loo qabtay xilibanada golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah bulshada qaybeeda kala duwan gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Afmadow Maxamed Cabdullaahi Cismaan Maxamed Aamiin oo tababarkan daafuray ayaa sheegay in tababarkan uu yahay mid looga hadlayo qaabka ay u shaqeyn lahaayeen shaqaalaha dawladda hoose seminaarka saaka u bilaabay shaqaalaha dawladda hoose iyo shaqaalaha degmada iyo ururka dhalinyarada waxa weeyaan in la siiyo tababar la siiyo ku aadan sidii maamulka dadka maamulka ka shaqeynaya ay u baran lahaayeen xirfado ugu yeelan lahaayeen sida mutaqaana logistikada iyo supply hayaalaha ay u baahan degmada u baahan tahay marka waxa la barayaa nidaamka logistikada oo ah ku aadan maamulka degmada maadaama shaqaalaha degmada ay u baahnaayeen tababar noocaas oo kale ah tababarka noocaas uu ku saabsan yahay markana maanta uu furmay maalmo 3 maalin uu soconayo hadii Ilaahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee xilgaarsiinta ayaa maanta axada kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xarunta fil Hargeysa ee magaalada Muqdisho iyagoona ku ansixiyay miisaaniyadda dawladda 2021 kulanka wasiir gudoomiye gudoomiye ku xeenka labaad ee golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa hadray 145 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya kuwaas oo dhamaantood ansixiyay miisaaniyadda dawladda 2021 gudoomiye ku xeenka labaad ee golaha shacabka Soomaaliya mudane Mahad Cabdulla Xawad oo kulanka gudoomiye ayaa sheegay inay ansax tahay miisaaniyadda dawladda 2021
أمدنا يا شبرمان كسومالي يا إيش الله آخرين تلوات مرسيان عضين تي وحول عضي سدا صوص عطاء ميزانية دا قندت الميزانية دا لما تكون يكوب العطان ك واحد ديدي إبر وحكاء مسي إبر وحاء سطيعي بقول أفرتني يا شم حيرك لقول سي قد قبل حبنا الدور شوي كقرن ك لمبر فور الأساسية لبضي بيش أفل لبضي كرشان يطبنكي إيو عسبوريسين مدخلات كا بودقة مدح برنان دورشوين كاقران كا وحا أنسيطيي ودر أقل انتي صوحة دلتي وبقل أفرتن إيشان أه وحا ديدي وإبر وحا كاموسين وإبر سداس أيو قدقو لحسن لوضا كالأوغس الشقين يوم dibana degolaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee muddo xil haynta ay dhamaatay ayaa wali waxa horyaala shaqooyin adag oo u baahan in ay meel mariyaan halka kuwa kalena ay gaarsiin doonaan baarlamaanka 12aad ee bedeli doona kan imika jira wa markii ugu horeysay oo uu ka qayb galayo tartanka kubada cagta ee heer dowlad goboleed maxamed maxamuud ahmed waxa uu ku magac dheer yahay zarqawi waxa uu ka soo jeeda puntland balse gal mudug ayuu u yahay gool dhaliye aan kubada gees marin shabaqa kaaf kore goolka istin waa gal mudug oo ciyaar yar kore goolka gal mudug wali waa kaaf kore goolka istin waa kan yes goal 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 gal mudug waa hogamiyeen durba saddex mudug oo goor ayaa ciyaarta ta aniga maamul goboleed aan matelo sanadka igu horeeyo aad iyo aadan ugu faraxsanahay inaan dhawna gal mudug waan runahaantii soo dhaweyn fiican iyo macni tababar iyo macnihi soo dhaweyn dhinac walba aad iyo aad ugu helay maasha Allah aad ugu mahadsanihiin intii taalkooda ay noo qabteen runahaantii anagana macnihi intii xaq noogu lahaayeen kaliya waajibaadkii uu baa gudaneyna marka aad iyo aadan ugu faraxsanahay insha Allah waxaan rajaynaynaa koobka inaan qaadno laacibkan lambarka 19aad uu wato xulka galmudug ayaa carabka ku dhuftay in uu ku faraxsan yahay xulka Puntland oo ah matalada sportis ee deegaanka uu ka soo jeedo in uu ka reebo hankii ay ka lahayd hanashada koobkan tartankiisa uu ka socdo caasimadda de aniga ahaanteeda nin reer Puntland waa ahay laakiin sidee maahan in aan macnihi Puntland kaliya aan ku ekaado meeshii kubadeedu taalo ama horumar aan ka sameyn karo in aniga ahaan shakhsiyadeeda aan tago oo aan hore uga sii socdo baan u jeclahay aniga ahaanteed macnihiis qaraawo ahaan runahaantii waxaan nasiib u yeeshay inaan matalo aniga xulka galmudug Puntland macnihii iyo galmudugna waa laba maamul gobol runahaantii aad iyo aad daris u ah oo macnihii aan kala fogeyn runahaantiina aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan aniga aan matalo galmudug aan ka hor imaado Puntland aan ka reebno dhammaan tartanka ee maamul goboleedyada nasiib ayaan u helay matalada xulka galmudug ayuu igu yiri nasiib u yeelan waay Puntland inaan aniga matalo waxaan nasiib u yeeshay inaan galmudug matalo taasna ma ahan inaan aniga Puntland ka cararay oo galmudug aan orday waa nasiibka aan u helay inaan galmudug matalo markan waxa uu iga jawaabayaa su'aal ahayd maxaa ka jira da'yaraan in ay ku reebeen xulka Puntland kubad cagtu yaraan iyo weynaan midna ma laha hadii weynaan yaraan leedahay dashalaba waa dheelay rag waaweyn baa dheelay rag waaweyn meel bay gaarsiin lahayn aniga laawa yar tahayna imaanta finaal jooga aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waa cashir kale oo Soomaalida baraya ka faa'iideysiga waxyaabaha ay haystaan.